magaalada Muqdisho waa caasimada dalka Soomaaliya waana magaalada ugu dadka badan Soomaaliya taasi oo keentay inay noqoto mid kamid ah hadana magaalooyinka ugu gaadiidka badan xilligan mashquulka iyo saxmadda gaadiidka waxay saameyn ku yeelatay guud ahaanba nolosha dadka shacabka ay ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho wadooyinka Muqdisho oo nidaamsaneen aawadeed ayaana suuragal ka dhigtay in dadku ay jaanis u heli waayaan si fudud inay wadooyinka waaweyn ku gooyaan taasi oo gaadiidku aysan fursad fiican dadka siinin inkastoo xilligan aysan jirin calaamado la dhowro oo lagu talagalay dadka inay maraan xilliga gaadiidka uu ka istaagayo iyo samaafare shaqeynaya ayaa hadana mararka qaar isgoysada qaarkood waxa taagan askar ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka kuwaasi oo iyaga ku dhowda aan loo dhagalugleyn qaar kamid ah wadayaasha gaadiidka ayaan wax ka weydiiyay sababaha keenay inay dadka qaar ka istaagi waayaan sida maamooyinka oo kale sidoo mataqaana dadka cuuryaamiinta oo kale mana in laga istaago wanaagsan moogtahay wadada magacayga waa Cabdirashiid Islaan Cali wadooyinka runtii dadka iyo baabuurta dhib isku qabaan baabuurta dad waxaa jira oo khayr mas'uul ah oo mataqaana aan oo istaagin sida maamooyinka oo wadooyinka joogooyin oo kale caruurta yar yar oo kale dadka cuuryaamiinta oo kale buu istaagayaan mideeda kale dhibka ugu weyn jira magaalada waxaa kamid ah baabuurta waaweyn wadada iska xirtaan sida kuwa konteynarada kale baabuurtaas oo kale dadka waa ka istaagnaa hadduu waayeel maraayo hadduu qof curyaan maraayo dadka isku mid maateeda kale waa loo naxariis badan yahay waxaa qofka ka istaagaa inkastoo bajaajley aan nahay waxaa waaye waa u naxariisnaa dadka waa goynaa waa ka istaagnaa waa mar shacabka Muqdisho mar walba waa nidaam sugayaal balse nasiib uma helin nidaam hagaagsan oo wadooyinka ka jira xilligan qaarkood ayaana ka warbixinaya saameynta gaadiidku ay ku yeeshaan wadooyinka dhibaato badan ku maqan sababtoo ah marka gooyana gaarigan ka iga joogso marka yeelaa sababtoo inuu meel ka gaaro raayo anagu dhib badan ku qabnaa marka wadooyinka gooyana sidoo kale hadarna isku soo aadana wadadu iska xiran tahay marka gooyana sidoo kale jaam waa dadkii ma gartay badan tahay balmadan markaan soo qaadan hadda dadka dariiqa degan oo ku ganacsanayo kale yaani baabuur soo fariiqosta ku tagay waa gartay qofkii aan marin mashbeediga jidka mar laha baabuurta dhibaato u geysnaa marka waxyaabaha oo dadkooda xagaa maraano baabuurta xagaa loo kala bixiyo waxay inaan dhibaato ka imaanin laakiin dhibaatada jirta waxa waaye baabuurkii xoog ugu socdaa kasoo qaadada bajaajada kale way socdaan baabuurta socdaan baabuurta awal xeelan jidee kala lahaayeen baabuurta maartay waa weyn jidee lahaayeen baabuurta yaryar waxay lahaayeen baseejooni meel ka baxaan lahaayeen baabuurta dhex qaadin hadda waxa waaye baabuurta kullama hab wadaba hal wada lagu soo daayay Maxamed Daahir oo kamid ah saraakiisha ciidamada booliiska gaar ahaan kuwa xilligan u xil saaran ilaalinta amniga wadooyinka ayaa ka warbixinaya qaabka dadku iyo gaadiidka ay isku mashquulsan yihiin isagoo fariin u diray wadayaasha gaadiidka taasi oo ku aadan inay dadka u dhimiriyaan walaal saakaysan baa bulshadu waa dadkii dalkan lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed mas'uuliyadeeda amni iyo midda maamulna waxay saaran tahay booliiska Soomaaliyeed waxaad weydiisay oo ah in bulshadu ay dib ku qabto maridda gaadiidka iyo dhulka maadaama jidkan ka dhaxayo bulshadii iyo gaadiidka intaba dadku waxay u badan yihiin kuwa aan baabuur lahayn kuwa aan gaadiidka iska bixin karin iyo kuwa gaadiid waxaan marka habboon ama la ogyahay nidaamku uu yahay in dadka booliiska waa shaqeeyaan traafika joogta nabadgelyo wadooyinka joogta hooyooyinka iyo dadka iskooleyda waxay xaq u leeyihiin gaadiidka laga joojiyo oo tartiib gacanta dadka cusub la marsiiyo ay maraan dadka marka waxa jira dad baabuurta soo hadda iska soo qaatay oo mootooyinkii wata oo gaadiidkii wata oo aan u turayn bulshadii qof walba wax xeerinayo marka waxaan soo jeedinaynaa dadkaas ama farayna inay dadkooda u turaan inay dadka jilicsan iyo dadka jidka la xaq u leeyahay maraan inay ka istaagaan oo dadka ay muwaadiniinta maraan ma jirtaa in dadka shacabka ah qaarkood ee lugeeya iyaga ku dhowda ay dhaliilo leeyihiin oo ay ka mid tahay inay wadada si qalad ah ku galaan
ama ayagoo hareeraha iska eegin ay waddada jaraan. iska fiiriya laakiin geesaha iska fiiriso maxaa gaariga inuu ka joogsan hadii ma hubta xoogana ku geysada noqonay dad waxaa waa jira adoo socda waddada soo gala waa jira adaa ka istaagay maane maahane sa u socda hal mar iska soo galaan waddada orday ku soo galayaan mideeda kale dad waxaa jira oo waddada isaga dhex soconaayo adina gadaal hoonka yeerinaya hataa makaa leexanayaan waa jiraan ayadan oo dhega adeeg oo kudhaa xagga iga mar ku dhaayo dadka waddada ee goynaya ka soo gaaraya aad u badan tahay laanna maxaa yeelay wax baabuurta wax nadaaminayo cilay ma walahaba awal waxa cildi samaad faro kale wuxuu wax dadka ciliya oo ogolaado dadka inay maraan laakiin hadda ma jiraan dadka shacabka waxa iska jira barnaamij hadda sanadan cusub oo dadku maqan yihiin dadku waqafida ku jira dadka qaraxyaha jira amaan darro ay macnaha problemo bagamuudo waxyaalo badan dadka qof walba ku fikirsan yahay qaar buufaysa qabaan tahriibya laga celinaya marka dadka mashquulsan waxaan leenahay miir isku yeela wadooyinka si nidaam u mara si magaalo joognimaha loo maro. Muqdisho waxaa ka muuqanaya kobac dhinacyo badan laakiin aan wadan nidaam iyo kala dambeyn marka loo eego meelaha qaar. Cabdi Casriili Somali Cable Muqdisho.